كدواد لو بقول لو قوس او دنيار اه يا لو قيبيه ديقه كلا دوان حسن كاهيا يا وركاس سيفا فاهنيا qoysas kanu isugu jira kuba ka soo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya soona gaaray duuleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kuba kale oo Curyaamiina oo ku nool 17 ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa deeqo kala duwan amaanta la gaarsiiyay deeqahan oo isugu jiray bur bariis iyo saliid ayaa waxaa gaarsiiyay hay'adda horumarinta bulshada oo kaashanaysa maktaba al-khayri waxana deeqdan maanta loo qaybiyay qoysas gaaray ku dhawaad 200 qoys Sheekh Ahmed Muuse oo qayb ka ah mas'uuliyiinta hay'adda horumarinta bulshada ayaa tilmaamay in deeqdan ay qayb ka tahay deeq kala duwan oo ay gaarsiinaysay dadka danyarta ah ee ku nool duuleedka magaalada Muqdisho Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wala ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala hay'adda horumarinta bulshada ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho maanta waxay qaybisay raashin isugu jira bur iyo bariis iyo saliid waxaan u qaybisay dad gaaraya ilaa iyo 700 iyo 6 qoys oo kamid ah dadkii ay saameynta baan ku yeelatay abaari bana ee dalka soo maray dadkaasna ay degan yihiin hareeraha magaalada Muqdisho waan meel kamid ah meelaha ku soo barakaceen oo u jeedaan booshashkii iyo dadkii oo qaadanayo maanta taariikhdu ay tahay 29ka bisha Shacbaan marka Rashiq Liqibin wuxuu gaarayaa sida aan sheegay 700 iyo 6 qoys oo ay soo dhiibeen Al-Maktab Al-Khayri ee Sacuudiga ah dad muxsaniin ah oo walaalaheen ah Carab ayaa baxsaday waxaan ishraaf ka ahaa oo mas'uul ka ahaa hay'adda horumarinta bulshada ee fadhigooda magaalada Muqdisho marka halkaas ayaan ku soo gabeeyneynaa shaqadiimada soo qabanay aruurti ila hadda deeqdan ayaa sidoo kale waxa ka mahad celiyay qoysaskii maanta la gaarsiiyay hase eeden haye halkee ka timid markii hore markii hore dhowbaa ka imaaday dhankee dhankan oo gool warba waa gartay xoolahaagii abaarta ma saameysay hore dhaafad maxaa lahayd walaa dhamaadeen haye maanta maxaa lagu siiyay bur haye bariid saliid sidee u aragtaa waxaan lagu siiyay maanta oo soon koow yahay alxamdulillaah haye walaal jir haye ana erbaadi awal moog maxaa codsanaysaa man may otodaas waa kaalmi otode haye laaga dil isi haye doaye dharka maraga soo dii haye bargaaso ilaahay akma hadiyan aqwaan kana akma hadiyan horta horeete waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa umadeena siisay raashinkan oo ka kooban bur iyo bariis iyo saliid ilaahay mahad yahay usugnaatay kana qeyr aan la soo koobi karin allah ka sii hasaahate wali allaan u baahan oo faahfaahna far kama qodna waxaan loo jooga dad agoona waxaan loo jooga dad curiyaana waa dad iska wada barakac ah masaakiina marka mahad yahay ka gaartay anagoo curiyaamin oo naafa ee deeqdan nasiisay ayaan u mahadcelinaynaa waxaan rabnaa inay mataqaanaan nagu dadaalaan gacan ugu fiiriyaan waanoo kaalmeen mar walba inta soonka waxaan rabnaa inay nagu dadaalaan oo ay gacan qabtaan dad lixaadkoodii la abaanahay dad naaf aanu nahay qoysaskan danta yar ee maanta raashinka kala duwan la gaarsiiyay ayaa waxa ay qayb ka yihiin dad kala duwan oo hay'adda horumarinta bulshada meelo kala duwan deeqo kala duwan ay ku gudoonsiisay dadkan ayaa waxay isugu jiraan kuwa ku soo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan dalka Soomaaliya soona gaaray duuleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale dad curyaamiin ah oo iyagana xaafadaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ka kala yimi guud ahaan waxa la gaarsiiyay deeq isugu jirta bur, bariis iyo saliid waxa ayna bilow u tahay deeq kala duwan oo sida mas'uuliyiinta hay'adan ay sheegeen ay gaarsiin doonaan qoysaska ku soo hayaamay duuleedka Muqdisho iyo kuwa danta yar ee ku nool gudaha caasimadda ee Muqdisho Xasan Kaahiye Somali News duuleedka Muqdisho